ina kana gabo madon waxay kugu jawaabeen markaa karfana ugu soo tuuray irin ii soo badiyaan ira sokora ma kala baxaan balwad malee laakin sokora ma kala baxay ii soo badiyaan iri ku soo tuuray waxaan iri idinku maashi intaad fadhiday aanaa geelay ku cab jirteen aniga maanta geedki aad aanaa geelay ku cab jirteen fadhiya wax kale uma fadha waa iyaga bisan u fadhiya waa halkii markaa waa aqab duco tuulada aqab duco ee gobolka shabeelaha ka tirsan waaye aad laga qarayay male rahim markii hore ilaahay ama had iskale mid markaa lamaad waxaan u istaagnay dadka iyo dalka iyo diinta islaamka nimankan xoolahayni iyo dadkayni iyo tacabkayni nala wadaagay xornimada naga qaaday waa is anfic weynay in badana u dulqaadanay waa u dulqaada weynay laga bilaabo saacadan geedkay galaan waa ka daba gelaynaa cid aan ka cabsayna aniga magaciga mayre maxamed nuur oo loo yaqaan mayre hombaal ayaa la yidhaah ka cid aan ka qarayo male mana gamba weligiina ma gamban mana gamba doono wax aan ka hibaysaana ma jiraan aniga shabaabna ma wada qaadiyo dhulka mana wada qaadiyo mana wada qaadiyo hadda geeda afaro maanay ay ku jira dhowa hadda saa aanan geli rabaa ilaahay ama had iskale qof aan ka cabsayna male annaga xoolahaynay dhaceen beerahaynay dhaceen gumaysayna gelsheen waa dulqaada weynay qorgan maanta waxaan u qaadhay inaan iska dulqaado oon iska dulqaado oon iska dulqaado ilaahay idinkiis bidmillah kariim waan iska dulqaadayna insha allah imise sano ayaa shabaab is arkayseen 16 wayna cabiidsanayeen way is arkayn taabki beerta waxaa la geed cusub beer cusub oo badar dhalee falama kartid midda duqo waxay dhashana lama u dhigayna hal wiiri xoolaha nafka fiican waa laga watay habarti waxaa igu dareed baabarta waxaa la waxbarashaal beer soo dir hay barayaan waxay wax barana arag waa adkaysi weyn waa dulqaado weyn marka waa soo jeesanay ayagana isma moogin meeshay gala waa ka daba galeena bismillaah kariin waxaan kala kulmay in ay yiriheen adiga nin waayeelaha tahay ilmo jaad habar rabaano maxaad adiga ka doontay in aad nimankaas aad aado waxaan iri idinku maashi intaad fadhiday aanaa geelay ku cab jirteen aniga maanta geedki aad aanaa geelay ku cab jirteen fadhiya wax kale uma fadha waa iyaga bisan u fadhiya waa halkii markaa waa aqab duco tuulada aqab duco ee gobolka shabeelaha ka tirsan waaye aad laga qarayay male ka cabsan mayna kana gamba mayna kana gamba madoon waxay kugu jawaabeen markaa karfana ugu soo tuuray irin ii soo badiyaan ira sokora ma kala baxaan balwad malee laakin sokora ma kala baxa ii soo badiyaan iri ku soo tuuray markaa waa soo tuuray waxna waa telefoon igaaba cararab aniga allah awooda aan ka cabsaa maana cid kaloon ka cabsahay maba jirtaba ma jirta cid aan ka cabsahayo ka dambayso allah awooda ahayn ma jirto mana cabsan weligay mana cabsan doono maxaa farinoo diraysaa marka nimankan qawaarida maahano ma aday baxa maba ka herayna intay u baxaan xaggay u baxaan.